gabadha gurka midii lagu sheegay gadaal ka buuqaysay waa u yeernay waa garacna baa ku firweysay gudaha uu galay aniga iyo yar kale ayaa daaqada ugu dhacnay kuraasta oo lagu fariistay madqadada ayaa iska hor marinay gabadha midii waa tamaadam leeri oo tagnay gabadhi gabar yar baa meel fadhida aydana oo maasti gal jirkeysa oo 12 jirkee ayaa meel fadhiday gabadhina balakoonka ayay dhaqaysay midiidana gacanta ku heysa balakoonkana moobkii ku heysa dhaqaysay waan arkay gabadhi yar isba artikaala baan ku yiri gabadhu way soo gabadhu way furfireed waa soo dafa gabadhii banaanka u soo bixiyey banaanka u soo bixiyey alaabti gabadhana gurkii banaanka ay taalaa dan waxa dhacday gabadh markaa subax gabadhii Soomaaliya ku sinay waxaan dhahay anaga rag ee gabdho adinka rag aan hay gabadhina qaawan taa laga yaaba adinka gudaha gala la soo qaa soo arka gabdhii waxaan wax xabsanayna waan la galnay markaa la galay gabadhii oo meesh miiti soo wadato soo socoto balakoonka socota aragnay waa laba soo wada cararay aniga waan ka haray xaq gurkii uu keenay maba ku garanayo bab bab miitiga dhufatay midid la qabsa astiri haddana midid way rogtay saaray soo tiri gabdhiina way u soo carareen waa ka soo carar baab ka soo baab ka soo xirantay booliska wax waxa kaala sheeg ana waxaan aan yaa booliska lagu wicin ilaa gabadha midid ka qaadanka bacda booliska wacno booliska way soo galeen saddex nin iyo labar ninkaas geeska cad ahaayeen ninkii wuu saaray gabadhii baab ka soo baxday midid ayda wadato markaas la soo aaday aanu yiro meesha jiray ka dhaqa meesha midid sanin kima sanin u dhufanaysa ka dhaqa meesha ka dhaqa meesha ninkan awe ninkaas timaha dheer ninka timaha mujada sharka cadlo timaha madow ninka timaha madow leh baa ku yimid stack stack bay gabadha nooshka ku tiri ninka stack buuf abada alaash ku dhaqay gabadha saati la ilaaha illa allah jab hayr ku dambeeyay ninka timaha cadlo geeska u xidhan tan cadlo u tiiran kana ina dhimatay waa dhima dhimasho alaash ku dhaqday abada u tiiran u tiiran hada ma inta cad u dhiranna u dhiranna u tiiran gabadha yaraad guur Soomaaliya geeyay يركي وضوء السومة وجديد ماشي وحا كدعى ديب فربدان او غور سومااليد انميده دخ جوجتو اي لو يمد ايدا وقت قلدان يهن وحنا لو دفتي حبط ايدا ميدو تعب سي اي قبان راديد marka booliska ayaa arintaas sameeyay Oslo sida daraadeed marka waxa la idin karaa Soomaaliya inaad aad ogaatiin xaaladda iyo waxa la idin la damacsan yahay dibku meesha uu ka jiro